sagaalka bishan aynu ku jirno waxa la xusaa sanad kasta maalinta saxaafada Soomaaliland kaasi oo ku beegan aasaaskii ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja oo la aasaasay 1992kii isla markaana ku beegnaa bishan xaflad lagu xusayo maalintaasi iyo saxafiyinta Soomaaliland maalinta ay ku leeyihiin Soomaaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ee dalka oo ka kala socday ururada saxaafada wasaaradaha dalka iyo sidoo kale xisbiyada qaranka commission ka doorashooyinka ururada kala duwan ee maxalliga iyo bulshada qaybaheeda qayb badan oo ka mid ah saxaafada Soomaaliland ka hawlgasha ugu horeyn halkaasii waxa ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland waxaan u faahfaahiyay haatan heerka ay marayso saxaafada waxaana hadaladiisi ay u dhignaayeen xuska maalinta saxaafada Soomaaliland iyo abaalmarinta xukunka waa oo ah abaalmarin ama balan munaasabadood oo is faaran maalinta saxaafada Soomaaliland sanad walba waxaa la xusaa 9 November iyadoo loogu talagalay in halkan la isku weydaarsado aragtida kala duwan iyo wax la iska weydiiyo marxaladda kala duwan ee saxaafadda Soomaaliland iyo halka ay maanta marayso iyo sida ay uga jaanqaadayso dunida. Waxaa ku lammaan abaalmarinta xukunka waa oo ah abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland ee ka kala hawlgala gobollada kala duwan iyadoo markaasi muddo bil ah ka hor aanu u bandhigno mawduucyo markaasi aan isleenahay bulshada ayay qaadanayaan iyadoo sanadkana mawduucyada lagu tartamaya ay ahaayeen 3 mawduuc oo ay ka ahaayeen xanuunkan COVID-19 iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay saameynta togan iyo midda taban ay ku leeyihiin isticmaalka baraha bulshada bulshada Soomaaliland iyo xaaladunta deegaanka ama dhibaatada deegaanka loo geysto iyo khataraha ay keeni karto ee bulshada Soomaaliland ay keeni karto. Dhanka kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka soo qayb galay oo ka kala socday xubnaha golaha wasiirada gudoomiyayaal iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ee dalka ayaa hadaladoodii waxa u dhignaayeen sidana waxaan jeclaan lahaa inaynu ku faalno markay madaxdaro kala hadalka ka hadlayno inaynu nahay aasaasayaashii Soomaaliland aday tahay saxaafadda intaa Soomaaliya ku hadasha haddii tahay radioga haddii tahay wargeyska intaba meeshii laga aasaasay ugu horreysay Hargeysa Soomaaliland maanta lagu majiirto qiimo iyo qaayaba leh waxa iska leh sharafteeda bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta qarankeegii Soomaaliland u heelan inay xajistaan in la dhowro qofkaas saxuufiga tooshka ah ee meel walba jooga ee ka soo waramaya tuulo walba iyo magaalo walba iyo meel walba ee danaha shacabka ilaalinaya inaynu ixtiraamno aynu qadarinno aynu dhowrno ayaa loo baahan yahay. Qarankeenu wuxuu u baahan yahay gacmaha isqabsi, meel wada jeesi, xitaa haddii ay jiraan waxyaabo aad tilmaamayso oo qaranka waxyeelaya haddaad tilmaanto waxay nagooda waajiba inayna asturo. Intaa saxafiyiinta ah ee dhimatay qoysaskoodii in aan mar kasta oo wax bixinayo ilaahay idankii dhinaca raashinka inaan u ballan qaado maanta halkan idinka ballan qaado inaan insha allahu kariim wax ka taro dhinaca fuudka saxafiyiintaasi geeriyooday xaasaskoodii toosafiyo Soolja xiriirkoodu maaha mid aha dhow ee laakiin waa mid qoto dheer. Waxaan xasuustaa waqtigaanu sakariya joogin anaana joogin soosaf 2015 ilaa 2016-2017 Soosaf iyo Soolja waxay ka wada shaqaynayeen oo runtii contribution xoog la ka bixisay Soosaf dufcadihii kala duwanaa ee sanadada kala duwan ka soo baxay kulliyadda saxaafadda ee jaamacadda Hargeysa. Contribution aad u xoogan ayay Soosaf ka geysatay. Halkan shirkado badan baa joogay, kolley saxaafaddana waa la xantaa. Saxaafaddu sida ay siyaasiyiinta u daba joogto weli ganacsatadeenna ulama xisaabtanto. Gabagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici waxa ay halkaasi iyaguna ka sheegeen doorka ay saxaafadda Soomaaliland haatan ay ku leedahay dalka iyo sidoo kale halka ay haatan marayso waxaana hadaladoodii ka mid ahaa way u fududahay inay wararka xaggeeda u bataan
aanu markasta inta wasaaradda joogay door kasta iyo markasta aan ka hadlayo waxaan ku jiraa saxaafadu la in ha qabsato wariyasha caalamku waxay ku horumaraan ama ay aan ku noqdaan qofku marka uu professional noqdo waxaan u baahanahay saxafi dhaqtarka imtixaami kara ama interview garayn kara oo si technical oo aqoon dhaqtarnimo ku jirto oo interview garayn kara waxaan u baahanahay mid engineer ah oo ku talax tagay warisgaarsiinta oo interview garayn kara waxaan u baahanahay mid dhaqaalaha waxaan u baahanahay mid nabadgelyada iyo kuwa la mid ah dowladnimada macnaheedu iyo waxa la wada leeyahay bal intaa keliya khaladka aynu ka fahmno dad baa waxay u yaqaaniin dowladnimadu waa sharaf iyo is-aaminaad iyo waxa dadka ka dhexeeya law and order in la kala amar qaato in qof kasta oo Soomaaliland in nabad galo in sistemka dowladnimadu shaqeeyo in qaabka ay u wada nool yihiin ummaddu uu noqdo qaab la og yahay sharafta iyo is-aaminaadu haddaad adigu ka faydo xukunkii iyo dowladnimadii oo aad maalinba dhagax qaado oo xukuumaddii iyo dadkii ay xukumaysay aad kala dhex geliso been iyo salow iyo is-aaminaad la'aan iyo in cid gaari ay leedahay sistemkan waxaa laga yaabaa inaadan u qaadan inaad duminayso ee aad u jeedo qof laakiin qof noqon maysa waxay noqonaysaa in qaranku is-aamini waayo dadku dalka dadweynuhu ay aamini waayeen dowladdu dowladda qudheeduna ay dadkii aamini waayeen haalka ka imanaya waxaa ka imanaya inaynu kala furfuranno ee soo qabanqaabisay xafladani sanadlaha ah runtii anigana runtii iyo madaxdeeda kale waxaa noo farxada ee xukuumadda ka tirsan inaan ka soo qayb galno xafladda sanadlaha ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland iyadoo dabciga iyo dhaqanka caalamka ay tahay hay-ad kasta ama institution kastoo jiraayay ama ahaado mid dadweyne ama mid xukuumadeed in sanadkii kulley mar la ysku yimaado oo hay-addaasi ay is-ogaato waxay u xil saarnayd iyo hawsha qabanaysay halkay marayso wixii ka qabya ah iyo wuxuu qabsoomay inay maaratay isku yimaadaan oo waxa la iska weydiiyaa waxa ay tahay arrin daruuriya oo waajiba aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sanadkii lixaad aad maraysaan oo joogta ah inaad shirka qabsateen gabagabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey 9 ka mid ah saxafiyiinta kala duwan ee Soomaaliland oo iyagu ku tartamayay tartanka loo yaqaano Cawka Award oo isaguna 6 jirsaday isla markaana sanadkii lixaad lagu tartamayay waana 2 munaasabadood oo isa saaran saxaafadda Soomaaliland ayaa iyadu waxa ay qayb ka tahay rugniyada dawladda ay leedahay iyadoo muddaba marba marka ka dambaysa sii kobcaysa haatana ay tiradeedu ay aad u badan tahay isla markaana geediga qaranimo iyo dimuqraadiyadeed ay kaga jirto qaybaha ugu waaweyn waa Maxamed Cali Xaashi telefishinka Badcas magaalada Hargeysa